kulankan oo ah mid loogu duceynayo marxuum warsame Cabdullaahi Cali oo loo yaqiin warsame Indhool oo dhawaan xanuun ugu geeriyooday magaalada dalka Masar ee Qaahira. Waxaan ka soo qayb galay qaar ka mid ah ehelada marxuumka, xildhibaano siyaasiyiin xubno ka socda ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka, culimaa-udin, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale oo marxuumka u murugoonayay. Guddoomiyaha ku xigeenka ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka ayaa ku dheeraaday hadalka taariikh nololeedka Dr. Warsame Cabdullaahi Cali oo ah aasaasihii ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale goobta ka soo jeediyay ducooyin waano isxasuusin la xiriirta waxqabadkii Warsame Cabdullaahi Cali oo loo yaqiin Warsame Indhool. Guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Cadceed Cismaan Shuuriye, guddoomiye ku xigeenka iskaashatooyinka Maxamed Muuse Maxamed, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali Ugaas, Maxamuud Qaliif Shire, Muxuddiin Xasan Afrax, Xildhibaan Cali Maxamed Yuusuf, Islaan Axmed Cali, Xildhibaan Cabdicasiis, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii Allah u naxariistay Warsame Cabdullaahi Cali 15-kii bisha January sanadkan 2020 ayuu ku geeriyooday magaalada Qaahira. Waxa uu ku dhashay magaalada Xudur 26-kii Maajo sanadkii 1944. Wuxuu dugsiga hoose iyo kan dhexe ku dhigtay Scholar College Orfano. Intii uu ka shaqaynayay wasaaradda garsoorka, intuu agaasimaha intii ka horreysayba, waxa uu waday research iyo baaris ku saabsan sidii uu u samayn lahaa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Wuxuuna ku mashquulay isagoo dowladda u shaqeeyo sharciyadii iyo qaynuunkii lagu dhaqi lahaa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Sanadku markuu ahaa 1977-dii, halkaas waxa uu aasaasay Warsame, ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo maanta halkan baroordiiqda ugu samaynhayo. Sanadku markuu ahaa 1977-daasi, waxa uu ka tegay shaqadii wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta isagoo u gacan bannaanaaday dhisidda iyo taabagelinta hadafkii uu ku hamiyahayay oo ahaa inuu sameeyo ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Dr. Warsame Cabdullaahi Cali, Allah raxmado, jannadii Allah ka waraabiyo, samar iyo iimaan Ilaahay dhammaantiin naga siiyo, qoyskii, ehladii iyo qaraabadii uu ku tagay. Alxamdulilaah, doctorka hadda taaminaysay ma geli karno, waan gelaynaa haddaan idhaahdo waqti ma haysano. Ururka ka hor Dr. Warsame 5 ayuu wuxuu ahaa abukaati iskaashatooyinka ay leeyihiin. Iskaashatooyinku waa la kala xukumayay lix wasaaradood iyo iskaashatooyinka wixii dhexmaro iyo wixii kale oo maartay gobol iyo degmo oo dhibaato dhacda ayuu wuxuu ka ahaa abukaatiga. Ka soo qayb galay tacsidan waxaan leenahay walaalkii Warsame oo naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, annagana dembigii Allah ha dhaafo. Waxaan ku darsanaa inta meesha joogta, waxaan ahay dad safara oo socda, waxaan u soconnaa meesha walaalkii Warsame u tegay. Allah u naxariisto marxuumka Dr. Warsame Cabdullaahi Cali. Intuu ka tegana Allaha barakeeyo taariikhdiisa iyo dadnimadiisa iyo wuxuu soo maray dadkii la shaqeeyey sida gaarka u taqiina ayaa ka hadashay. Waana runtii maanta waan ku faraxsannahay isaga Allah u naxariisto, laakiin in marihii uu ka tegay halkan joogaan oo iskaashatooyinka ay shaqeynayaan oo wuxuu kusoo tacadatiri baaray aan maanta aysan ka mid ahayn waxyaalaha wadan ku baabaay dhibaatooyinka ummaday la qabeen, laakiin yacni iskaashatooyinku weli way jirtaa. Waana nooshahay waxaan rajaynaa marka in dadkaas uu shigay ama nalkaas yeesho macal oo noo ifiyey in dadku iskaashatooyinku halkooda ka sii wadaan. Marka qof kastana yacni waxa uu kulli taariikh kusiisaa maalin maalmaha ka mid ah sidan oo kale tacsiida loo qayb galaa, laakiin waxaa lagu xusan doonaa hadba waxay qabatay iyo waxay ummadda u reebtay iyo waxa laga dhaxlay. Marka waxaan leenahay doctorka in badan oo lixaadkooda dhammaa ayuu baartay ka aqoon iyo karti badnaa kana qofnimo badnaa. Ducada aan u ducaynay Ilaahay inuu aqbaro asaga akhradiisa qabrigiisa kana firdowsi ka waraabay. Tan baroordiiqda ah oo loogu ducaynahayo Dr. Warsame ka soo qaybgalayaalka, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa iyagu aad bay u mahadsanayna iyaguna in miisaankooda xasanaadka Allah ku buuxiyo. Maada idinka gaarto
maamulka iskaashatada hadda joogta oo maanta noo soo qamaqaabisay oo soo agaasintay gogoshaan loogu ducaynaayo guddoomiye iskaashatooyinka qaranka ee hore marsamo cabdullaahi cali marsamo cabdullaahi waxa uu ahaa nin la yaqaano taariikhdiisa wax badanaan ka ognahay waxa uu ahaa nin aada iyo aada nin soomaaliya nin islaam ah xariirra leh oo jecel oo xariirkiisu u badan yahay culummada diinka faafisa dadku ku xiraanina sheegaya oo ahay warsame waxaan leeyahay marka uga horeysa warsame cabdullaahi cali ilaahay ha u naxariisto sidii loogu duceeyana allaha ugu aqbalo annaa ilaahay raajicuun allah u naxariisto walaalkeen dictor warsame cabdullaahi cali oo ahaa aabbihii iskaashatooyinka ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka soomaaliyeed jannadii allah ka waraabso innaa lilaahi wainnaa ilaahi raajicuun iskumaana soo taagin xildhibaan haddii la arko siyaasad baa la arkaya inuu ka hadlo laakiin maanta waa tacsi tacsidaasoo ugu duceynayno walaalkeena xaaji warsame oo ahaa aabihii aasaasihii iskaashatooyinka qaranka soomaaliyeed oo ka koobnaa lix qaybood waxaan leeyahay innaa lilaahi wainnaa ilaahi raajicuun muuse maxamuud ciise star tv muqdisho